maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida ee gobolada midug iyo cayn ee Puntland ayaa ugu dambeyn maanta dil toogashada ku xukuntay 8 ka mid ah kooxda shabaab kuwaas oo ahaa shabakadii dilalka madaxjabinta iyo qaraxyada ka geysan jiray magaalada Gaalkacyo gaar ahaan dhinaca galmudug xukunka raggan 8 ah lagu riday ayaa waxa uu iimaaniyaa xilli maalmihii la soo dhaafay laba jeer maxkamaddu ay u fariistay dhageysiga dacwada kiiska raggan maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida ee gobolada midug iyo cayn ee maanta dilka toogasho ku xukuntay 8 ka mid ah ururka shabaab ee dilalka iyo qaraxyada ka geysan jiray magaalada Gaalkacyo gaar ahaan dhanka galmudug ayaa sidoo kale waxa hore loo soo bandhigay muuqaal la xiriira wareysiyo laga qaaday kooxahan oo ka hadlaya dilalka iyo qaraxyadii ay ka geysan jireen gudaha magaalada Gaalkacyo dhanka galmudug waxa faahfaahina oo muuqaalka ah qaybaha dambe ayaad ku daawan doontaan ee barnaamijka xiga.